wuxuu tu ballan qaaday wuxuu u furiyey waan idiin fasilayaa imta wuxuu tu furiyey oo u horaysiiyey ciidamada qaranta iyo shaqaalaha dowladda intaba lacagtiibuu u tordhiyey labalaabu uda dhiday raashintiibuu labalaab uda dhiday astartii iyo shaqaalihii aad iyo aad bay u nafiseen caruurtoodiina ay raashin u heshay iyo lacag taa wuu tu mahadsan yahay wuu fuliyey wuu fuliyey waxaan leeyahay soomaalilaynay madaxweynaha waynu doorannaa martaynu doorano shanta sannadood ee uu leeyahay ma dayna eed maqaadahay unta canshareyna wuxuu qabtayna waanidaa haltaa tasheediya waxna waa sheeday waxna way soo socdaan dabooye martaan u soo jeesto madaarada horta siduu tadhiday waad artisaan madaarti weynaa ee caalamid ahaa wataa imta sameeya tii berbere siduu tadhiday waad artaan yacnii waxa weeyaan wadooyinti siduu tadhiday waad artaan duduryihii qaranta ee dowladda siduu u habeeyey ama u dhisay waad arataan ilamaa hadday duurti tahay hadday baarlamaan tahay hadday madaxtooye tahay hadday wasiirada duduryaha wasiirada ay tujiraan ay tahayba ee qaranta waan madaxweyneyna aan daysanno waynu dooranay barshantaa sannadood aan dhowrno inuu barwuxuu inuu janaya raacu sameeyaay yaan qaba anadu yahay in la daayo weeye shantaa sannadood xadda beesha martaan usoo baydhay dabooyey intaasu waa dadweynaha soomaalilayn oo dhan bay tadhacaysaa beesha dabooye martaan usoo baydho awel wuxuu qabtay buddi aan nala tu dari jirin oo aan wardayaba nala tu darin ayuu judhiiba madacaabay waa dudida xooqalinsaanta xubinteena buu yidhi xubintaa daatir baa noqday guddoomiyuu ta noqday maasha allah horay dee maana qabin dudi nala tu dara iyo maana qabin taa wuu tu mahadsan yahay maantana guddoomiyuu tuxdeen baan xaqoqalinsaanta tuleenahay uu ansixiyey madaxweynuhu martii lasoo dhiday ta labaad dudidii labaad ee uu tu xejiyey waxay ahayd tudidii ahayd xusbiyadii uu tu ballanqaaday teena buu yidhi nin barkhad jaamac baa noqday dudidaana noodu jiray waa ilaahay mahadi waa wax lagu faano ila horeyba nooloutuma darin ta saddexaad haltaa martay marisay wuxuu dudbay inuu madaxweynuhu inuu yidhi had wasaarad kasta oo dowladdu leedahay iyo tuwa ajaanabtaba ata muuqdeen dabooyuhu alada shaqaa diliyo isadoo wasiirta madaxtooyadu noo yeedhay oo ta soo shaqeeyey isada iyo madaxweynuhu oo ay yidhaheen teena rad la shaqaalaysiiyo oo aanu teennay taana waxaa tu mahadsan madaxweynaha iyo wasiirta madaxtooyada dhowr iyo soddonba ayaa shaqaa oo la yidhi didreeta aa weydiinina halta u sarraysta tu qora oo maanta lagu fadhiyaayo mishaarta tu qaata waa wax ilaahay loodu mahadnaqo wax maaha waa wax loo qabtay dabooye waxaanu leenahay madaxweynuhu ilaahay cimridiisaa dheereeyo tawsartiibuna soo deliyey beel loo shaqo deliyey ma jirto dad bilaa yacnii aan sifi la weydiin oo imtixaan lada qaadin beel loo shaqo deliyey ma jirto aan beesha dabooye ahayn taana waa wax ilaahay loodu mahadnaqa martay taa soo dhaafto afartan linteena bay yidhaaheen oo aanu jaamacadda inu tu darno tayada torbaanu tayada dabooyaha torbaanu soo qaadina waa tu ballan qaaday afartan baa la yidhi teena waanu weynoo saddex iyo labaatan baanu teeno wax duudsi sarada baxay dabeedna saddex iyo labaatantii dowladda lacagta ta bixisa waa wax ilaahay loodu mahadnaqo marta wax lagu qabto waa lagu mahadnaqaa dadta abaaltiisaa la mariyaa waa loo hambalyeeyaa wax wanaagsan baa loo qabatay baa la yidhaahaa dee beel loo qabtay ma jirto beeluhu dee waa farabadan yihin oo lama odhan teena dad aanu jaamacadaha ta bixinno beesheyadaa tixdilintaa la siiyey madaxweynuhu siiyey wasiirta madaxtooyadu siiyey madaxweynuhu wuxuu tu ballan qaaday martii doorashadiisu taadnayd xutumadayda way ta dhex muuqan doonaa waanu ta dhex muuqannay madaxtooyadii ean nin dabooyaha dee yacnii mid ra-iisoo ta shaqeeya mooyaane ra-iis loodu yeedhay mooyaane cuduma ta muuqan jirin afar nin baa ta muuqda la taliya madaxweynaha jira oo beelaha dabooye uu madaxweynuhu u doortay ayaa jira oo dhallinyar oo daayar ayaa jira oo shaqeeya saddex talo oo shaqaalowna way jiraan
إلى بعد إن أنت تطلبوا ترضى تشغية مدح تويدا مرت أصوات لا أنا أفر نينو الدبويو دي تراسي لا بت توفر نذا حفيسو هذه آد بروفرها رونت مرت هيدون زين وأنا أفتح مو قرن الدولة ده